wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gobollada dalka ka waday baaritaano ku saabsan xanuunka COVID-19. Howlwadeenna ka socday wasaaradda caafimaadka oo safarro ku marayay gobollada dalka ayaa baaritaano ku saabsan xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay gobolka Sool ka bilaabay goobo ay ka mid yihiin jaamacadda Nugaal iyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Waxaana kooxdan si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Laascanood isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, barasaabka xigeenka gobolka, iyo mas-uuliyiin ka socday bahda caafimaadka ee gobolka Sool. La taliyaha wasiirka caafimaadka Maxamed Daahir Khayre iyo agaasimaha cisbitaalka daryeel ee lagu baaro xanuunka COVID-19 Yuusuf Garow ayaa ka warbixiyay safarkoodan iyo baaritaanada ay wadaan. Waxaanu wadnaa saahan daraasad aanu cudurkan COVID-19-ka aanu dalka oo dhan eegayno. Waxaanu ku eegaynaa inta badan jaamacadaha iyo shaqaalaha caafimaadka, inta badan shaqaalaha caafimaadka iyo jaamacadaha ayaanu ku eegaynaa. Labadaba waxaanu dooranay dhallinyaradana, dhallinyarada had iyo jeeraale jaamacada ku jirta ee da-doodaasa iyagoo cudurka qaba oo ay qaadeen baan calaamada ka muuqan inta badan. Haddana markay guryaha tagaana dadka kale way qaadsiinayaan. Sababtaan u dooranay waa taa. Shaqaalaha caafimaadkana waxaanu dooranay dee kii xanuunka qabay iyo ku aan qabinba maalin walba uu imanayaa oo waxay ku jiraan frontka iyaga laftooda khatarta. Dadka ugu khatarta dhow ee xanuunka inay qaadaan ayay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadku. Ujeedaduna waxa weeyaan aanu u samaynaynaa arrinka waxa weeye inaanu ogaano bal xanuunku Soomaaliland sambalkii ama intii aanu qiyaastii aanu qaadanay gobol walba inta uu soo maray ku dhacay dhammaan tiimka caafimaadka ee gobolka iyo jaamacadda Nugaal oo aanu imika soo dhamaynay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka. Taasina waxay runtii na tustay sida wanaagsan ee shaqadan noola qabteen iyo xooga ee kasoo baxa saahankana. Haddii ilaahaydmo waanu idinla sheergaraynaynaa, waanu idin soo gaarsiinaynaa. Laakiin tan waxay na siisay fursad in waddanka oo dhan aynu ka eegno xanuunkan aanu ka eegno. Ma yara tiradiisu, ma yara labada dhibaatee jirana waxay kala ahaayeen inay cudurkii ay ka qabaan cudurada ay ka qabaan oo familieski qoysaskii ay qarsadaan qofkii xanuunka qabay ama qofkii la keenay isagoo aad iyo aad u dhibaataysan. Taasina waa mid aan dunida ka intiis kale kaga duwanahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salamaan Diri ayaa bogaadiyey hawshan ay wasaaradda caafimaadku ka wado gobolka Sool soona dhaweeyey. Iyo dhammaan baahdinan COVID-19-ka caafimaadka u socda kusoo dhawaada gobolka Sool waa arrin muhiim aad iyo aad u ah. Gobolka ama bahda caafimaadka saaka arrintan aad wadaan boqolkiiba boqol, iyadoo aynu sheen u ognahay dee xanuunkani wax adduweynaha saameeyey uu yahay. Inana koleydee dadku dowladuhu waa kala awood badan yihiin, waana siira dhaamaan. Inagu maanta sida aynu marayna ula taxaadilay marka la eego qaabka aynu nahay, aqoonsigeena caalamiga aynaan haysanin, haddana qaabka dadku bulshada isugu xidhan tahay tiimka caafimaadka iyo dhagaf nuglaanta bulshada u dhagan ugu shahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa halka aad haysaan aad ka sii wadaan wax kastoo haatan culays aad ka dareentaan ama idiin soo baxana tiibka caafimaadka isna hawsha gobolka aad iyo aad arrin muhiim u haya oo idinkala shaqayn doono, dee wax idinla ka shaqayn doono. Liibaan Qaran, warbaahinta Qaranka Soomaaliland.